dadka hal hal loo matirin karo gabdho iyo wiilal baa la jooga marka insha Allah uu ku raali noqdo salaanta waa idin salaamay dhamaantiisa wada dhantihiin een aaw farxad bay noo tahay inaan halkan isugu nimaano waana mudan tahay aaw kale inaan isugu wada nimaano annagoo u hambalyeynayna sekeriye ardayga kaalinta koowaad ka galay waxbarasho ee imtixaankii 2023-2024 ardaygaas waa mudan yahay inaan caawo kale xafladan u qabanno uguna mahadcelinno dadaalkiisii faraha badnaa isaga iyo waalidkiis haddii ardayda soomaalida ay saa u wada dadaal lahaayeen waxaa la heli lahaa arday ka sarreysa sekeriye ka buuqda badan waa la heli lahaa halkaa waxaa ka muuqata inaan dadaalkii uguusan badnayn xagga ardada dadaalkeeda uguusan badnayn murwasina waxaa ka muuqata inay sharaf iyo karaamo leeyihiin sidii la rabayna waxbarashada ay usoo muujiyeen ardagaasi wuxuu ka turjumayaa macalimiintu inaysan hagar lahayn oo si wanaagsan wax usoo bareen laakiin ardada inteedii kale oo haddii ilaahay ku reebaan buundada ku yarayd ama sekeriye ka buundo yarayd waxay caddaynaysaa dadaalku inuu nagu yaraa marwasina waa meel hay-adaha ugu sarreeya waxbarashada ayaguna waxay leeyihiin waanu mahadcelinaynaa dadaalka dheer oo aan ku dhaqaano 27 sano ay soo wareen waxbarashada xasan cali sow oo anagu aan idhaahno waa hogaamiyahaygii baxda waxbarashada haddaan nahay haddii ilaahay ku ruun yahay baa ka mid ah oo weliba ninka tiirarka ugu waaweyn uu ka mid yahay haddii ilaahay ku ruun yahay dadaalka dheer oo waxbarashada usoo gasheen waad in mahadcelinaynaa sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ugu kululaa oo weliba buntada sida loo qaybiyey iyo sida ardada maaragtay bareshanka loo saaray iyo sida imtixaanka loo adkeeyey sanadkii ugu mudnaa buu ahaa ardayga kasoo dhex baxayna magac dheeraad uu yeelanaya waxaan ku dhiirigelinayaa ku baraarujinayaa bahda waxbarashada hadday private tahay iyo hadday dowlad tahayba inay ku dadaalaan ardadu inay muxuu ahaa ay buntooyin fiican keenaan lagana qayb qaato maaragtay kobcintooda iyo waxbarashadooda wasaaradda waxbarashada iyo gobolka waxaan leeyahay adinkuna dhiirigelin baa laydinka rabaa inaad dhiirigelisaan ardayda iyo macalimiinta iyo maamulada waxbarashada maadaama dowladiyadu aysan ku filnayn inay dadko dhan ay waxbarto dadka waxbarashada u baahan ay siiso waxaa jira hay-ado baraymidu oo wax siinaya ardada waxbaraya oo marwasa ay ka mid tahay dalladu ay ka mid yihiin oo iskuulyadu ay ka mid yihiin marka dadkaasna waa u mahadcelinaynaa dadaalka dheer oo ay soo galeen weliba waxaan ugu mahadcelinaynaa meesha ay kasoo bilaabeen iyo meesha ay ku simeen wasaaraddu maanta inay shaqsato arday fara badan iyo macalimiin fara badan iyo iskuullo fara badan inay shaqsato waxay ku timid dadaalkii dheeraa oo lasoo maray 27-ka iyo wixii ka horreeyey marka bahda waxbarashaduna meesha waa ku dhan tahay anigu waxaan leeyahay sekeriye dadaal waxaa ku hortay hawl badan baa ku hortay dadaal badan baa ku hortay waxaan rajaynaynaa inaadan dadaalka hoos u dhigin anigusi waxaan leeyahay hadda waxaad hesheen tabtii waxbarashada waad hesheen haddaana ardagiinu barwal galay halkaa kasii wada adunkuna sii kordhiyay annaguna waa idin dhiirigelinaynaa waa idinla jiraynaa haddaan nahay baha odayaasha waxbarashada haddaan nahay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qayb baan idiin rajaynaya insha allah.